halkani oo ah deegaanka Crusherka oo ka tirsan gobolka Togdheer waxa saaka dadweyne tiro badan masuuliyiin iyo madax kala duwan ay isugu soo baxeen inay soo dhaweeyaan barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer mudane Maxamed Diiriye Xayd Nuur gudoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Nuur oo aanu xilka u cusbayn oo ah nin halgamaya nin magaaladiisa mar walba hiil iyo hooba la hareer taagna haddaanu xil haynaya hadduu hayayba ayaa ku soo dhawo gobolkaagii Togdheer awalba gobolkaad ahayd waa deegaankaagii waa dalkaagii waa dadkaagii gacmo furan qalbi furan iyo furan soo dhawo baan ku leenahay saaka waa subax farxad leh oo aanu soo dhoweynayno guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Shirabaale Maxamed Diiriye Xayd ayaanu soo dhoweynaynaa waxaanu leenahay soo dhowow guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd waanu ilaahay uga baryayno ilaahay xilka ku asturo oo ka wakiila sultaanka eegaya Cali Jaamac Galaal sultaanka guud ee aqlabiyadda samanaafka ilaahay xilka ku asturo Maxamedow waanu kugu barbartaaganahay haddii kale waa soo dhoweynaynaa waa gobolkiisii magaaladiisii loo soo magacaabay kadib soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa munaasabad kooban oo qayb ka ahayd soo dhoweyntaasi lagu qabtay degmada Boyta oo 20 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco waxaan halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhaweeyey Maxamed Diiriye Xayd. Allah ha boqorka isaga la baryo, mabaadaha aan u baahanaho, Allah ha ku baqaylin wax bixinto. Halkan aan ku soo dhaweynaa oo degmada Boyta, waxaan u leenahay ku soo dhawo waa degmadaadii waa goolkaagii. Waxaan u leenahay guddoomiye soo dhawo, hambal iyo soo dhawo guddoomiye. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Kii Togdheer oo dhanba waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan golo degaan buu ahaa. Barasaab ku xigeen buu ahaa maantana barasaab buu noqday waa nin Burco garanaya waa nin Burco wax badan ka soo qabtay waa nin reer Burco dhan sida mugeeyo miisaan kale soo dhaweynaysa ka muuqato aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhawow gobolkaagii dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay maantana aad u shaqayn doonto
ugdamaynti munaasabadaasi waxa ka hadlay maxamed diiri iyo xayid nuur Soomaalina hal noolaato Soomaalina hal noolaato Soomaalina israado adawgeedu ha jabo reeqo inta hal noolaadaan bara saabkii gobolka ee dhintay ee faatixada u martay ilaahay la xariisay jannada iyo faatixada u mar hadii aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasabadan ballaaran ee ay sameeyeen ma reer burco ka codsanaya midhuun baa reer burco ka codsanaya sida maanta soo dhaweynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan ugu midaysnaadaan anna waxaan idii ballan qaadaya oo igu axdigi ilaahay inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aa qof jeclaysahay gudoomiyaha gobolka loo soo magacaabay ayaa hore u ahaan jiray duqa magaalada burco waxaana uu muddo dheer ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer waqtigana waxa uu ka tirsanaa guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland maxamed mataan gabalaax sahan tv burco